Hello kusoo dhawaada su-aasha afraad imtixaanka xisaabta Puntland 2020 question 4 question 4 waxay gashay calculus a particle moves so that its velocity in meters per second is given by a iyo b iyo c way kala leedahay okay waxaana la siiyey this equation v of t equals t squared okay v of t equals t squared plus 2t plus 3 waxaana la siiyey equationkaas waxaana la yiri equationkan waxay sheegaysaa velocity as a function of time velocity as a function of time. Okay, time macnaheedu waa maxay? Velocity as a function of time. Intaas way soo laalaabataa macnaheedu waa maxay? Waxaa la rabaa in lagu qoro shayga xawaarihiisii. Laakiin xawaarihiisii oo lambar lama rabo in lagu siiyo. Sababta lambar ma aho. Waqti kasta wuxuu leeyahay xawaare mucayan. Qofka wuxuu arkayaa tusaale ahaan kale waxaan waa time-kii, line-kana waa xawaarihii. Qofka wuxuu arkayaa shay sa u fiirsanaya wuxuu arkayaa time markuu halkan marayay xawaaruhu sa ahaa markuu time qoray u socday xawaaruhu halka ahaa markuu time sa u socday xawaaruhu meelaha ahaa markuu time halkan marayay xawaaruhu meelaha hadana ah kor aaday markuu halkan marayay xawaaruhu halkaas aaday markuu halkan marayay halkan joogay markuu halkan marayay soo laabtay markuu halkan maray qofka wuxuu arkay wax saas oo kala ah okay qofka kuma dhigi karo xawaari exactly waa intaas laakiin wuxuu u jeedaa xawaarihii oo isbedelay markii waqti la joogo بعدين واحد صباح يعدو مالها تايم كان سيف فيرين لها تايم شو لو سيف فيرين واحد صباح لها بونت ساعة يعني هدا اسكسي دوي تايم كان اول حيسيه 1 نانو سكند اما كسير دو حيسين almost وحنا نقول يلا عادي اسكو خيرن كيف فينا صباحي waxa loo bixinayaa velocity time graph velocity time graph macnaheedu waa maxay waa time sheegaya xawaarihii laakiin u sheegaya qaab waqtiga wuxuu ku sheegay waqti graph kasto ay haysatid marka ama saan ha ahaado kan hadda sawiranayo kale ama saan ha ahaado ama saan ha ahaado ama kan kor u jeeda ahaado graph kasto waxa uu qori karaa qaab equation qaab waxa uu qori karaa tusaale ahaan oo kale polynomial tusaale ahaan oo kale waxa dhigi ka dhaw haddaan dhankan ku qorno y halkan ku qorno x graph kasta waxa uu qori karaa something like tusaale ahaan oo kale x squared plus half x to the 4 plus x plus 10 minus 1 over x هذا كان هذا سويته waxa soo bixi doona يعني mid kasto kuwan kamidana qaab loo qoru leeyahay equation ahaan lagu bedelo kan qaab leeyahay kan qaab leeyahay kan qaab taa macnaheedu waxa weeye velocity ka haduu saan ahaan lahayn ee uu ahaan laasaan waxa heli lahayn equation kale oo noocaan ahayn aan qorno haduu saan ahaan lahayn equation ba heli lahayn taa macnaheedu waxa weeye mar kasta velocity waxa uu qori karnaa qaab ah as a function of time okay expression kan aan sii marka dib u soo qoro v of t equals t squared plus 2t plus 3 okay maxaa la weydiiyay marka A waxaan la weydiiyay find the velocity of the particle after 2 seconds waxa sheegtaa xawaaraha shayga 2 ilbiriqsi ka bacdi okay maadaama equation-ka dhan ay sheegaysay xawaaraha shaygaas markii waqti ahaan loo fiirsho haddana waxa dhaynaa meeshaas toos ugu bedelo waqtiga sababtoo waxa waa xawaarihi velocity waa xawaari uu ku diyaarsan yahay sida darteed meesha tuu ku bedelo kaliya velocity v at 2 markuu waqtigu 2 yahay yani 2 second ay gudubtay hadda 2 second la marayo check ay dhacday yani 2 second baa gudubtay kii saxaabada bilaabanayo xawaaruhu wuxuu marayaa td 2 squared plus 2 times 2 plus 3 which is 4 plus 4 plus 3 which is meter per second anku cabirayna asaga noo sheegay su'aasha noo sheegtay horay okay tani waa a b baan noo haray okay b maxaan loo weydiin karaa b waxaa la weydiiyay find the acceleration find its acceleration
after 3 seconds waxaana la weydiiyey karaar tii hore waxay velocity xawaare ay ahayd tan waa acceleration waa karaar maanta waxaana la weydiiyey a at t equals 3 acceleration kan nala weydiiyey markuu waqtigu yahay 3 okay calculus baa meeshaan la joogaa su-aasha waxaan ku bilaabaa su-aasha waa su-aal calculus marka intii hore dhan calculus may ahayn hadda calculus ka shay waxaa jira qaacido calculus ku sheegaysa in acceleration as a function of time in lagu helo xigidda dv over dt xigidda velocity-ga markii loo fiiriyo timeka markii lagu xigo whatever that means su-aashan waxay u baahan tahay yani haddii la rabo in deep ahaan logican loo sii galo qofkan calculus fiican u fahmo laakiin hadda qaacidan baa qoraynaa dv over dt okay dv over dt aan qorno marka dv waa naqaanaa waa v waa naqaanaa waa maxay d qor kan dt qor v-dan qiimaheeda ku bedelo v-dan qiimaheeda ku bedelo oo ah t squared plus 2t plus 3t plus 3 intaas xig marka hadda intaan xigno right now wada xigno jawaabta waxaa soo bixi doonta qaacida waxaan raacaynaa power rule ka ahayd oo ahayd haddii la xigo x n ku jibaaran no andhe aan saa qoro ama intaas tirtirto haddii ku qoro haddii la xigo d over dx haddii la xigo x n ku jibaaran waxay noqonaysaa jawaabtu inta hore soo mari yani hore uga dhufo inta kale tii u soo qor laakiin halka jar powerkaas qaacidaasaan raacinaa okay maanta meeshii x n ku jibaaran waxaa noo ah t laba ku jibaaran maxaa waye marka labada hore soo mari t 2gina ku jibaar laakiin halka jar tanna waa tabtii oo kale maanta meeshii 2 waa noo 1 baa noo ah sidaa darteed isla qaacidadii mar pluska soo qaado 1ka 2 ku dhufo 1kan 2 ku dhufo waxaa noqonaysaa isla 2geedii t-dana qor 1 baa ku jibaarnaa laakiin qaacidadana waxay ku leedahay 1 kale kasii jar plus soo qaado halkan waxaa ku qorsoon fiiri 3gan macnaheedu waxaa weeye 3 clear maaha ee waa 3 t ku jibaaran 0 t ku jibaaran 0 waxaan naqaanaa shay kastoo 0 ku jibaaran 1 yahay sidaas waa 3 ga soo laabanaysa haddaba meesha t ku jibaaran 0 ku qorsoon okay qaacidadu maxay ahayd powerkaas horey kusoo dhufo bacdan 1 ka jar waxaan dhahaynaa marka 3 lagu dhuftay 0 bacdan lagu sii dhuftay t oo 0 ku jibaarnayd laakiin hal laga sii jaray okay intaas aan sii dabagalno waxa ka soo bixi doona halkan waxa ka soo bixi doona meeshan 2t clear to the 1 loo muujiyo halkan waxa ka soo bixi doona halkan waxa ka soo bixi doona 0 t 0 ku jibaaran waa 1 saddex 2 clear noqonaysa halkan waxa ka soo bixi doona labadan 0 ka soo bixi doona 3 0 ku dhufo waxa kasta markii 0 ku sibsan 0 kale sii noqonaysa darteed billahi tawfiq 0 hadda waxa noqonaysa 2t plus 2 okay inta noo soo baxday waxa weeye a of t a as a function of t markii loo qoro accelerationka qaab t yani markii t-du inta ahayd acceleration intaas ku soo baxaya markay t-du isbedeshay acceleration isbedelaya anaga waxaan la weydiiyey marka a of 3 bas meesha t taala 3 ku bedelo 2 times 3 plus 2 which is 6 plus 2 8 meters per second squared. That's question قيبت B أهي صح؟ قيبت B anyway ناس كاسي قرن قرن فيها. أوكي waxaan horay qaybta C bartaan uga shaqeynaa meel kale aadmin. Write the missing features from the graph. Graph kan si fiican u eego ku leeyahay bacdana meelaha banaan buuxi. The parabola has a parabola wuxuu leeyahay waxa meesha ka maqan waxa ka fahmaysaa gadaal wuxuu ka yiri maximum or minimum value. Parabola waa sub kor u jeed wuxuu simaanta sub hada hoos u jeeda miyaa kor u jeed sub hoos u jeeda sub kor u jeedana wuu jiraa asna. Okay wuxuu leeyahay intee maximum intee minimum buu leeyahay meesha waxa ku qoran hadaba has a single
Parabolo markasta wuxuu leeyahay hal maximum ama hal minimum. Single waa ku qori kadhaa, one waa ku qori kadhaa inkastoo Ingiriis xoogaa khaldan noqonayo A1. Su'aasha ugu xigta waxa weeye markastana maximum minimum waxa weeye meeshu curve ka soo xoodmo. meeshu accelerationku uu yahay 0 yani. Okay, wixii laga hadlayo yani markii xigiddu meeshay tahay 0, xigiddu meeshay tahay 0 yani acceleration leeyahay. meesha xigiddu ay 0 tahay, driftku 0 yahay. Su'aasha ugu xigta the y-intercept meeshu garaafku y-da ka jaro iska muuqata waa status 8 x-intercepts labada meelaha uu garaafku x ka jaro meelaha baa lagu yiri jamcu kaaga dhigay laba meelood meeshas sidaa darteed waxaan dhahayaa -2 iyo 4 sidaa darteed u kala hormari 4 -2 -4 the coordinates of the stationary point isku xirayaasha stationary point waa maximum or minimum hadba kii jooga hadda maanta maximum baa jooga stationary pointigaas noo waa meesha curve ka soo laabtay xigiduna ay 0 tahay haddaba isku xirayaasheeda waxa weeye x oo ku aadan 1 iyo y oo ku aadan 9 sidaa waxaan dhahayaa waa 1 markasta x la hormaraya tan ma kala bedeli karin 1 9 and that's it question 4 halkaas nagu jooga question 5 na waxaan ku xalin doonaa insha Allah haddii ay buuneedmo muuqaalka soo socda please haddaa intaa soo gaartay muuqaalka soo daawatay fadlan subscribe suulka nagu dhufo aad u mahadsantahay. Assalaamu calaykum.